aniga hoosta isoo taale hortay deeralin soo dhaw mindidaan aan gelin hadda igale xan way soo go daqanyo ka xaabiha gabadha jidka kaanta maxay soo bismi taqaan adiga dariskeen ugu ceebaysatan hooyo waxba ma sameen gabadha soo masaakiin leela wala nabaya ee hooyo codka hoos dhigo ku bariya maxaa la naba taasna odiga indhiis ku arkaba iyo bacda xabad xabad u siibaysan ku dhaataas faa'iido ma laho dhibkaan dhar adan noo keenta odigaas wuxuu diiday dambigiisa in banaanka la keeno markaas ay wuxuu isku dayay inuu ayada shirqoola oo naba hooyo ifaan adiga fiire wuxuu igu ramay ciddaas wiil qeylka yeeres maaragta adiga ciddaas maashala cid fiican ay ahayd be adiga adiga koomatida kugu khasaara seerta iskaga wada mar intaa kugu wada mar intaa kugu wada ila dhaadhaanaa tahay naa ku diinaa tahay dabaal wax maa ogtahe ha ku wareejisaan qudhaa maskaxda kaa gashee maxaa dhaca dharkaada ma arruursanaysaa haa maxaa dhacay fadhima iyaalo inaan dharkayga arruursado waa ku qasbanaha aniga wey xaggeed qabanaysaa oo aadaysaa ii sheeg taasan laga banaa meelaa aadmaa weynaaya aniga ama meel aan tago ma weynaayo waayo adiga hooyadaa ma raba aniga dhibaato inaan idin dhex dhigo hooyada runtii waa qof wanaagsan waa iska hadashaa maana qalbigeeda waa nadiif hooyada aniga haddii aan ahaan lahaa waa aaminsanaan lahaa qof walba loo sheegana wuu aaminayaa laakiin aniga runta ayaan kuu sheegay aniga waan ku aaminsanaa bas laakiin shaqadan shaqo ka fiican anaa kuu keenaa waa ballan adiga meelna aadin shaqo fiicanaan ku raadinaya shaqo aabad wey bas igada aniga shaqo kale ma rabo seeta khayr waaye maxaa iigu wacdayna fariisimona fursad ma haysta aniga shaqa isugeysa dhaqso waxaan u malaynaya marxaladan adag aan ku jira inaad garab igu siinaysay
daruuftan adiga ayaa isku keenay. Ama waxaad ugu dhihi rabtaa geerida aabaha adiga ayaa ka dambeeyey? Taas damiirkaaga ha kaaga jawaabo. Allah, qalbi adkidee. Qalbi adeeg adiga inaad ka hadasho maanta looma baahno. Waayo adeer xamed waxaa dishay maalinta dacwada gabadha adeerku u yahay aa ku soo oogteen ayuu agtiina ka dhintay. Intuusan dhimani ka hor dacwada waaba ka laabanay. Runta waa la soo daaday taas. Mana aniga waan kuu baahanahay, faraantigaagana weli farteeda kamaanan bixin. Waa ku baryaa faraantigay gasho. Hal fursad ayaa haysata, fursadiina adeer xamed ayay raacday, qabriga ayay la gashay. Maalinta la duugay ayaa lala duugay. Se wax ka yihiin amrigaa waxaad rabtaa inaad ku soo koobto qolkeenna dhex fadhiisa, taas wax suurtagalay maaha. Gurigan soo laabashadiisa hooyo wejiga aniga waa siin la ahay, sababtoo ah waxaan u malaynaa aabba geeridiisa annaga inaan sabab u nahay. Dareenkaas nagama baxaayo. Intay tan gurigan joogto aabba u dhintay maxay guriga ka samaynaya? Ma isaga baxdo, maxay noo qasay annaga? Nabiyila dembi ma lahan, waayo annagaa qaladka iska leh. Dadka noo tacsiinaya oo noo imaanaya indhahooda waxaan ka akhristay aniga aabbihiina idinkaa dilay. Hadalkan maala yacni inta iska dheeftid orodo soo libiso abukaataan uu soo socdee. Muxuu rabaan abukaata? Mudane xamed intuusan dhibanay ka hore allah u naxariistay, wuxuu jeclaa xuquuqda lagu leeyahay inuu wada dhiibo. Middeeda kale wuxuu aada ugu dardaarmay nabiila ilaa laga gursado ama ay ka dhimato inaysan gurigan ka bixin. Waa runtaa, allah u naxariisto xaadim. Nabiilana aada ayuu ugu weynaa, aada ayuu u jeclaa gabadheeda nabiilo. Mar unahay cilleen wuu ku baryaaya. Weliga allah ila joog, taas ayaan jeclaa lahaa. Aan fulina dardaarankii xaamid. Weligiisu ila dardaar ma jir, laakiin isma dhihin dardaarankii ayuu ku qoraayaa meeshaan. Allah u naxariisto. Aamiin eedo. Waa gartaa uu kaatay wax kalaa dhimanna noo sheeg. Yaa isgaare, muhiimaddeeda gadaal ayaa jirtaa. Waxa dhiman oo kale maxay tahayna? Xajiga wuxuu ku dardaarmay shan meelood hantiis marka loo dhigo hal meel in la siiyo nabiila. Maxaa ku hadlaysa adiga ii sheeg? Fadhiya Sharif. Injineer Isdaji, waan ku dareemi karaa marxaladda adag oo ku haysta adiga. Laakiin aniga waxaan ku hayaa warqadii aabbaha dardaarankiisa oo saxiixan. Maxaa waay wuxuu ku hadlaya? Ninkan yaa khafiiri, sideed maleha loo gooy, haddana shan meelood meelaa la siinaya. See waay? Taas waa mid jirta, waa mid ay degtay nabiila ee aabba mar hore taas ka dhamaysta. Waayo waxay tiri meel aniga aan aadaya afka aadinaya ma laha adiga haddii aad dhimato. Haddaan badiifkeeda kicina kabaran yayga celinaa hadda markii sheeg. Isdaji, qeylada iska dhaaf, sida aan yeeli lahayn ayaan ka tashanaynaa. Maxaa ka dhileeda boobe ya arrinkaas? Saan wax yeelaya arag adi, warqadda dardaaranka tashwiish ku fura. Ma waxaa u malaynaysaa inuu abukaataha warqad faalsa uu u sameynay? War abukaataha iska dhaaf, boqol soo kale tee gadan karta qoftaan qarash haysta. Dhigeysa waxaan kuu sheegayaa warqadda saxiixa aabba ayaa saaran. Saxiixasoo xaraarug aha laga saxiixay maxaa? Wax ma kale ogeynaan dhaano? Markhaatiyaasha maad dur rabtaana, see yeelabta ii sheeg adiga. Dhaqtar iyo kalkaaliso iyaga baqaatu billaahi joogo, wax dii loo tuuro waa qaadanaya ma ogtahay? Afkan wax uu gelinayaa maxkamadda markhaati. Maxkamad ah? Maxkamad kale maa igu soo maxkamad haddaan tegin marka antaan la bilaqaysana ma fiirsana? Hooyo maarta inaad dishidna adiga mar labaad maarta hooyada inaad dishid, maxkamad uma socda. Adi hooya ka hadloosa, hantideena la aruursanayo meeshan shimandheena. Gabadhaydiyay maxaa la aamusan tahay? Eed, waxaan la yaabanahay hantidan saa un tirada badan uma malaynin adeerkeena igu qoraaya aniga. Taasaan la yaabanahay. Midaasaa la yaabin, amba maaha in aan la yaabo. Waayo adeerkaa waxaa laga yaabaa in ilaahay wadada kusoo toosiyo oo toobada ilaahay kusoo toosi. Waayo qiradiisa uu gadanaayo oo xaqa uu iska alaalinaayo adeerkaayo. Wuxuu islahaa gabadhaada yar intaabay dhibaato soo marto oo ha faraxdo dabadeed dabadaada yeese dhibaato arkin. Eed, qof wanaagsan ayaa tahay. Haddii naa kale ahaa lahayd ilmeeda ayaba igla masiiri lahayd ba eedo macaad. Maya, taasaa ka baqan gabadheeda. Anigu waayeel baanaa hortaabaan wax soo dhaqay. Waayo lacagta annaga wax ku gadano iyada wax nooguma gadato. Anigu waayeel baanaa hortaabaan wax soo dhaqay. Adduunya waxay tahayna waan soo arkay gabadheedii. Gabadheedii adeerkaana
aakhiradiisa ayuu gudanayay. laakiin eedan ahli shariif waxaan ka baqayaa naceeb zaa'ida inay ii qaadaan aniga oo ii maya. taa ka baqay waa walaalaha wadashiinaysaan, waa ciyaartaas dhib ma lahan, way dhammaanayaan wax walbo, waad nagaadaysaan gabadheedii. eedu ka waran haddii aniga intaa dhibni keeni lahay. waxaan jeclaa inaan guri kaleed iska dego oo iska ijaarto. eedu ka waran taas sidee kula tahayna saasan hadhihin gabadheedii sidaas. maya agteedii kama fogaanaysid, weligaa aniga ayaa ila noolaanaysaa. ha ku fikirin inaa agteyda ka fogaato, gurigan ayaa gabadheedii weligaa ku noolaanaysaa. eed aniga ma istaahiliya umaleynaa jeceylkaa siiseen adiga iyo adeerkayba. ha dhihin sidaas gabadheediyey. maalintaan ku arkaaba qalbiga aniga ku gashtay waxaan kaa soo qaaday gabadheyda labaad oon dhalay inaad tahay adiga. yaa macaanto caloosha aniga hayga urin gabadheedii. subax wanaagsan. hey subax wanaagsan. wanaagsan subax aan qorax ku siiyey. bid waa isdhibin bax shaqadaada aad waad mahadsan tahay. adiga weli ma eegi xumaa ayaad ka fakaraysaa ii sheeg. maya waxaan ka fikirayaa saan isbitaalka uga soo bax dhibaatadan idaba taagan aniga waa la yaabanahay. waxbana saasaanin ilaahay wuxuu yidhi ina maca alcusra yusran, culays walbana fudeydaha ka dambeeyo. adiga qalbiga qor u sheeg. maxaan ka shaqeeyaa gabar walbo aniga oo kale ah meel walba guri walba waxaa jooga ninkii aan soo arkay oo kale. astaghfirullah alcadiim. hadda ka gudubtaas shaqo kale ayaan ku hayaa, waa supermarket. waxaa ka shaqsi gabar afar bilood ay u dhiman, afar bilood kadib way dhalaysaa ama shan bilood kadibba, kadibna ninkaa kale hadla meeshaasaa shaqo kaleysaa. isku guri isku shaqo ayaa noqoynaa. afar bilood oo dhan shaqla-aan miyaan ahaanayaa aniga? ma baagamuundeenaya sida saacadaada iigu gudda oo kale maad iigu biilaysaa? maxaada afartaas bilood ilaahay farij kale manoo fur kara miya ii sheeg. ani waxaan u malaynayaa jiritaankayga oo dhanba mushkili inuu kugu hayo. waxbana sasaadiin haddaad marta masa jirayn waa kaa xanaaqay ogow. hay dhaqso ii kala fur afka qosolkaaga u xiisee ilkaaga cadaan kaela dhaqse. ilaahay farij oo nuu furaa adiga qalbigaaga qeyr u shaago keliya. qosole qosolka qurxunta. hambaliyo fadl. hanti aad weligaa helin baad heshay soomaahan. waxaa ka cabsi qabta adeer markuu dhintin banaanka lagu dhigo soomaaha. miskiinka beentaada ayuu amine. hantidiisa shanka meel ayuu ku siiyaa. hantidiisa shanka meel warshadda ah, shanka meel shirkada ah, iyo hantidiisa taala bangiga oo dhan ah. adiga waxaa aaminsan tahay inuu ilaahay ku jecel yahay lacagtan oo dhan uu ku siiyey. ma ka baqaysid miyaa lacagtan in lagugu cadaabo? faadumo lagama yaabo lacagteedii inaad ku raaxaysato. ma laga yaabo lacagteedii inaad ku raaxaysato. dayhee mucjisadii hooy adi maxaa inta ku jooji dharkaa waa aruusta oo bathaa maslahaye maxaa dhacayna ii sheeg. eedo inaan baxo maa jeceshaa dantaaday tan badwi waxay ku jirtaa inaa baxda gabartee. aniga maa badwi iiga cabsanee. maya adaan kuu cabsoonaa waayo ninka u shaqee jirta gabartee nin baal ee waa nin ma aha. hadduu ogaad inta aad joogtid lamadeena baanoo dhammaatahee nasiibaaye.
intaas ka badan muu igu sameynayaan intaas ka badan muu igu sameynayaa leh maadaade intuu kugu suubi oo wili kugu suubi oo kugu suubi maxaa mil maantana xusuusta qadaqda u raacbo daraalle xabsiga soo baxday ma ogin mise waxaa u malaasaa sida naagta doktorka camal inoo yahay kuu naxariisanaya naxariis meeshaa ma jirtaa kula ninkan wax walba waa kasuurtoodaa gabriye hadda waxaan ku dhihi lahaa iska ilaali meeshaan beer jileec miyaal gabriye ogow mago waa la socdaa midaas aniga beer jileec idaan ka sugaayo meeshaan ma yaalo gabartii aan gabarteedoo kalaa tahay mana jecel wax ku dhibaa inaan arko iskaga bax meeshaan saas taasan ku dhihi lahaa aniga waan dareensanahay inay hooyadaa isku xirtay soodiinteeda iyo gurigaanka tegitaankiisa laakiin hadeertaan wax lacagahana ma rabaa aniga uma baahni yaasir cashada waa diyaar ka warandaa casheenno adiga iska cashee anig uma baahni yaa say camal war yaasir waan isaan guri ugu soo laabtao banaankun baa u carartaa haddaan ku arkana keligaa lay fadhida see wax u jiraan ii sheeg buraalo taas waxbaa ka fikirin waa mashquulsana cawda sheekada mashquulka weyn naagtan guri ka raacday ayaad uga xuntaa u malayna adiga ma naagtan guri ka raacday ayaa aniga ii qaabaysaa ii sheeg bal taas hay maxaad ka hadloaysaa ma gabadha adigu qasabtay inaan guriga ka eriyin oo weli niidaa ku haysaa miyaaba oo iyadaaba ka fikiraya miya haddana ya waa markii ugu horreysa qof ii baan aan wadda aan uga tago taas waxay ii caddeyna inaa adiga u baahan tahay ee iyada kuu baahneen aniga maxaa ii guursatay ii sheeg mise waxaa ku fikirtay guurka kadib inaad jeclaan doonta aniga jeceelan filaan ayaa hoostaada ka soo dhashay soo maaha markaasaa ku ilowda jeceylkeenii hore iyo xasuusteenii dhammeed fiicnaa laheeda intaan isguursanay adiga ka hor inaa iyada aa baratid dhibkan maantada aa maraay adigana ma mari lahayn anigana ma mari lahayn labadeenaba bannaanka ayaan ka tagnaa laheen taa arka aniga aad ayaan ugu xumahay aniga ifur ayaan ku dhihi lahaa intaan ka badan intaan isnic laheen aan sidayno nabiila nabiila gabadheydi nabiila maxaa igu dhacayna aniga ma aqaan guriga ayaan soo galay waxaan arkaadoo dhulka jifto waa ku soo qaas riita ayaan ku soo saaray maxaa kugu dhacay ii sheeg gabadheydiiye iga raal noqo hooy waan ku murjiya aniga gabadheydiiye midaas dhib male wax kugu dhacay ii sheeg gabadheydiiye maxaa kugu dhacay ii sheeg gabadheydiiye saan u joogay hal mar ayaa madax dhan i wareeriy hooyo ma aqaan saan noqday aniga ma aqaano sida aan noqday waxaan u malaynayaa gabadheydiiye farxadda iyo lacagta adeerkaaga tagay shariif inuu buuq kaaga geliyey midaas ayaan u malaynaya wax dhibaatada kuu keenay gabadheydiiye shariif booska sidaan tagnaa lahaa aniga dharka ayaama tuuran lahaa booy macaanay maya gabadheydiiye isbitaal baan beri subax ku geynaya waa ku soo baarayaa dhibaatadan wax keenay maya hooy waa fiican hadda alxamdulillah aad maya maya waa lagu soo baarayaa gabadheydiiye inay dhibkan soo noqonaa iyo in kale in la ogaado waan ku soo baarayaa waag markuu beriyo waan ku xeenayaa waaye hadday sidaas tahay eedo lama beri kadib ayaan aadinaa isbitaalka xoogaa maskaxda ha ii deg waayaha gabadheydiiye xoogaa nasasho samee maskaxdaadana gabadheydiiye ii naso caafimaadaan kuu rajaynayaa caafimaad inuu ilaahay ku siiyaa maaanta halo abukaat caazim maalin kale maa nooga dhigtidna maanta waa iska xanuunsanaa xoogaa yar waayahay haye insha allah waayahay maca salaama maca salaamaan ku dhayaaq ninka shariif ayo dhog la qabto laheen xafiiska ugu imaado waana ku qasbanaay inaan kula kulma adiga waa ogaa inuu imaanayo laakiin adiga waxaadan ogeyn inuu dacwo labaad kugu furo ani waaba ka yaabanaya kan maxkamadda maa lagu dhex dhalayna yaab waaye wuxuu iska dhaadhiciyey aniga adiga warqad beena inaan aabbihiis oo xareeruga aan ka saxiixanay taasuu ku fikiray waaye hadda maxaan qabannaa ii sheeg bal kolay inuu ku guulaysto waa daciif laakiin in laga tashto way fiican tahay dhib ma laho laba abukaat ilaa iyo saddexeen kuu qabanayo adig ku caawiyo
waaweyn ka noqotay qof yahay oo maxaa rabtay in ii sheeg inaa eygaas u dhaaf hantida adeerkayga hantida adeerkayga se u dheesa runa loo malay inaa ka waran wariyaa baazim wariyaa baazim ah marka waa kuu fuutina marka laakiin u noqon middeeda kale aniga arintan anigaaba xooga saaraya maxaa yeele anig buu ay qusaysaa oo maxaa ku qusayana maogta hantidan aa hesha inaan boqolkiiba shan labaatan ku leeyahay saaxiibo dayhe taas tii horeeda sideeda milyan tanna maba ku heshiinin wax ku siiya aniga tannee soo socta aniga ma ogeyn micnahaaga maxay tahayna aniga shaqaaba iga dhigatabe maalin biska dawreegan maxaa marwa nabiila inay saan u hadasho waa wax laga fiican yahay waa laga yaqay qasiyooda tan oo kale okay kaba soo qaad jornaata adiga aan kugu shaqaynaya inuu yahay ilan adaan garab ku siinayo aniga aniga waxba garab kaagan baahni aniga ayaa isku filan okay haddii la ogaado inaada nabiila ahayn oo faaduma tahay kaa waabi handadee miyaana haddaad ifahm ogo filinka duu taata labadeena baa ceeboobay inaan duqyaho aniga ma hewaa adiga qofka ceeboobay maxaa yaale ani waxaan leeyay baaritaan bad markaan sameeyey ayaan ogaaday qoftaan inay nabiila ahayn oo faadumo ladha ma hilmaamtay inaa waraaqda saxiixan oo shuraaka aanahan iyo adiga duqa adaa ilowsan labada waraaqba inaa aniga ahay orijinaalkii koobiga yaa maxaa tiri aqeelin naag carab dheer waa laga fiican yahay middeeda kale ogow sir badan inaa adiga ka ahay waadna ku qasban tahay jeebkayga inaad buuxiso adiga maxaa yeele shariif contract cusub war waa inuu ila galo waa ogtahayno lakisoon badna boqolkiiba shan iyo labaatan kolay lacagta waa badan tahay ka soo fikir adiga intaysan arrin badan kaa hallaabin waa ifantaan u malaynaa marwa nabiila maca salaam waaye abukaatiyo eyga ah waxaan maqlay xalay inaad xanuunsatay ee see tahay oma intaasaa inta ku keenta meeshaan haa waxaa rabay xaaladeeda inaa ogaado weliba waan ku hambalyeynayaa maxaad igu hambalyeynaysaana macnaha hantida aad heshay ayaan kugu hambalyeynayaa waaba tan sarjooga igirido taas waayba dhib ma leh ilaahay si caafimaad ha ku siiyo hadda kadib cid kula hadli karta maale maxaale waxaa noqota qof taajirada oo maalqabeena si walboo taajirad u noqdo ogow adiga marna kaama maarma aniga macnahaaga ma jeceshahay weliibasa aniga ku jecla hey maxaad la amustayna ii sheeg ma waxaad iga baqilaysa ariga aan kaa sugaya maalintan ku barti lahay hadda ficnaa laheeda intaan safrin ka hor inaan erigaas maqlo maxay taa safarkaa sheegaysidna waqti xaadirkan waa shaqadeeda intaas ka badan aniga maiska joogi karo waa ku qasbanaa inaan baxo ma waxaad iiga tegaysaa markaan kugu baahi badnaa aniga dhib ma leh sida u dhaqsiya badan ayaan ku soo laaban doonaa insha allah bas laakiin bal inka qaad adiga inaad nafsadaada ilaalinaysid oo aniga maa ii baqaysaan haa maxaa yeelay naalaya shariif wax walba ay ka suurtoobaan sida hantida uu la wareegtay dadkaas iska ilaali waxba aniga ha ii baqin kuwaas aniga aqaana sida laiskaga celiyo middeeda kale waxaan rabaa inaad dhakhtarka habrar ay sheegaysa aad tagtid sida u dhaqsiya badan weliba waayaab dhakhtar aad ayaa ileedahay waaya waa aadaya amarkaaad maxaa ninkaas waa inuu soo sheegaa caafimaadkaaga waayahay aniga wax yara warwareer leen qaba wax saas warwareer kaa sheega waa maxaad dhakhtar maata asaga u tag asaga kusoo kashifaya wax walba qabtan asaa soo sheegaya marxaba xaadir haydhe waayahay bis iga ballanqaada intaada bixin ka hor inaan mar labaad is aragno keliya waa ballan insha allah waa is arkaynaa ليلى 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 فر البابك ليلى فر حلوة ان كو داد اركي ليدان كلا فراس غوسل سي معانتا ليلى تن الا هذا محل جفت حال ما حد افريكا ليلى ليلى يا اقرا عوسا يا بدوي يا اقرا لها ليلى اقرا يا نوي ما كو دعدي ليلى واتكتي واتكتي ها waa tagtay maxaa kaba dahooy ee waa tagtaa ku dhahaynoo maxaa dharkeeda aruursatay waana baxday mar dambana ma soo laabahaya tiri hooyo adaa burso u malaynaa aniga ani maa burnaa anba qofkas maa aha ani
abo inta keenay qalb adeegaas waa bari gabartay isku joog waa ku tooga gacan xataa inaan shubmo ku sigtaan ku dhahay saamu tooga way iga diida maxaa san yeelahay marka maxaan qabanaa ii sheegaarkee anigaaye macaanto ha jabin ha dhicinaan dhahay fadhiga wax ku cun hooyo xaggee aada walba ii sheeg maxaan ka aqaa meelay aada meesha rabtay aada mana usoo leebanaya meeshaana tiri mar dambo bise iga tahay dhaaday adee kuu taala igaarkeygo maxaan qabanaha ii sheeghee wax kale ma haya aniga hooyo warkaaga ilaa hadda wax aan ka fahmay habeerata ma jirto maxaa fahmi kartaa qoltaas meela cadaad meelaa diyaaraha umalayna adaa ii keent qofaan lakasen jidkaaga sawaday waa ii keeni aabo male hooyo male ehel male intee u raacna ii sheeg yaa badanaa hooyo leelisa umalaysid maa waa qof wanaagsan way hadda meel u doona xataa mii sheegi kartid miya anaa raadinaa qabsa adiga xalwadan ii cun adee kuma fiican tahay badwi xalwo ah xalwo san yeela ani ilaayo ani maxaa suubiya ablaab qaati bilaa ka taagna hadda moob ii raaco yaabo maxaan qabtaa ahe aniga ilaahayo maxaan qabtaa yaa rabbi baawurta diyaar waaye shaqaalaha dhan waa dhan yihiin tan intee noogu imaadayna oo maxaa kaa gal adiga sheeke aan kuu haayo le markaan guriga adna kaaga sheekeena oo intee caawa u hoynaysiin oo maxaa kaa gal meeshaan u socono soo baxaan kusoo wareejiyay baarkan kusoo tusaa naga lex adigana maxaa aamusan tahay adiga wuu aamusan tahay ii sheeg aniga maba aqaan sida dadka loo macsalaameeyey waan ka xumahay haddii aan ku macsalaameeyey iyo haddaan ku macsalaameyninbo maxay taraysaa ani kulle beri waad iga tegaysaa adiga aniga waxaan kaa balan qaaday intaana bixin kor inaan kulanno hadda waxaan rabaa waxyaaba badan aa iga balan qaadid adiga maxay tahay tan koowaad waxaan rabaa si u dhaqsida badan le inaa igu soo lawaad balan aan kaa qaaday tan labaadna waa inaa iga warhiisa mar walba aad isoo wacdaa taleefonka maalin walba kusoo wacaa ilaa iga nacdaan ku dhaha waa balan hana ogolaan intaa iga maqan tahay inuu qofii dhiibo bin aadan ah ha ka baqin intaan noolahay cid wax u gaarsiin kartaa bayraata ma jirto waayahay maxaad iga dalbanaysaa hadda adiga ii sheega bal waa ku jeclaa amay cidloon doontaana ha ka yabin taas waaya marka dambaa laabanayso imanka xiisanaysta aniga insha allah waan ku kaxisan doonaa weliba labadeena gacmood oo mida iyo adigoo faraantiga aan kuu geliyay weliba waa soo dalxiisi doonaa toddobaatan ma gelina toddobaatan aan gelinaa waa qurux leemi see saakadaa maasha allah se kusoo saartale qurux qurux aniga uma maleeyo saakadaa inay aada u qurux badan tahay aada ugu qurux badan tahay kuwaan adaa iskale gabadheediye waa badan yihiin waxaano dhanay kuwaandhanma iskale intee ka badanyin gabadheediye waa waxaan kuusoo gaday kuwa aniga yaryaraadeen wax kale maahan gabadheediye aniga marka aan yaraale saa qurux badnaahee ababa hadaba waa qurux badan tahay iga dhaafyaaqa waxaase ii sheegan dad qurux badana aniga marka horaan ku dhahay qatar gabar maan ku banaanaahe qofkii arka horlo iga jeclaanaa wax yaraa rabaa inaan kuu sheegaha iga xumaanin aniga maroo baarkaas mar dambe inaan aado oo maxaa dhacayna dadka baarkaa dad xun miyaana maya wax ma dhicin aniga sidaas kama wado amba ka wada daarabtid laakiin aniga maxay kula tahay inaan jeclaystay anigoo ma jecli baarka inaan tago oo niman kortood aan ka niikiyo nin io naagba inaa ifiirsadaa anika meeli daawo qaraar ah maxaa loo cabaa xanuunka ayaa loo cabaa soomaha gabadheediyey aniga buu ogaa qaraar inay tahay laakiinse ma rabo inaan baarkaas aado mar dambo aniga ma rabi inaad noqotid dadka baararka niikiyo gacyar ayaa rabaa inaan kaa dhigto waa kuu kalsoonaaday adnay u kalsoono lagamana yaabaan kure ina cid saas kuu fiirso taas waa aniga balanaan kaa qaaday balan aniga aan kaa qaado waayo nahaliyi shariif dacwadii hore way ka laabteen inaan adeertood aan ahayna shaki kama qabaanba markaan way fiican yihiin waxaa laga yaabaa inay ka baqeen hantidooda inay ku waayaan maxay fiican yihiin dacwo kale haddan ugu soo ogeene oo waxay rabaan dardaarankii adeerkay in ay duraan oo sidee ahna micnaha waxay rabaan dardaarankiisa inay dhahaan duq markiiu dhimanayay sakaraadu ahaa wax ma ogeen maskaxdiisa ma fadhin yaab annagaa aragnay xuje ma dhaafaan miyaa dadkaas ayaka maxay xuje dhaafaan shariif ayaa idaba taagan nahlana waxay uga haystaaba arrankii saaxiibkeeda aniga ma aqaan waxaan sameeyo
maxaan sameeyaa saaxiib? Maxaan ku qabtaa aniga? Waa ogtahay ninkaas friendigiis inaan u tuuray waxbana aan naga dhexaynin, waxaan ku qaban kara ma laha. Waa ogahay inaa frantigiis u tuurtay, waana ka xumahay, layaab ma laha. Wuxuu ceshanaya oo keliya hantida aabihiisa, wax kale ma aha abaayo. Waxaa hadda ii cadba hadalka aa sheegaysa inuu ku qaldan yahay isaga. Anigteeda haddeeta wax dhibaataa ma laho, laakiin waxaan ka baqayaa si ee darshiyadin ay isku dhacaan oo hadhow sida adeer oo kaleeto eedda ee nooga dhimato. Waan ku baryayaa, la hadal adiga, aad ayuu kuu jecel yahay. Waan ku baryayaa. Waayahaye, maxaan kuu qabtaana aniga? Waxaan rabaa inaad kala dhacsid oo waa ku tiraahay dacwadan ka laaw sida aabbaha u weys ayaa hooyadan u weyn doontaa, saas ku dheh. Waayaha eedda rashiida ayaan fariin ugu farayaa sidaa Shariif ugu gaarsiiso fariinteyda. Oo sideena? Waxaan leeyahay ha ka laabta dacwadan, dib ha ugu noqdo, u sheeg midaas sidaa sheegaysa haddii uu u jecel yahay. Maxaa kugu dhaca wiilkeygiyo? Ayaamahan ilama hadlane. Maxaa lagu dhahay? Maxaa dhaha hadalkayga ma ka sooman tahay? Hadalka jira muxuu yahay? Dardaarankaba afka juuqda gaba ka dhigaya. Miyay sheegi kartaa wiilkeygiyo waxyaalahan cusub oo magaalada aan ka maqlaayo? Maxay tahayna? Inaad dacwo cusub aad furateen ayaa maqlaa aniga. Maxay tahayna taas? Ma dardaarinka aabbaha ayaa duraysaan? Weji kaloo ii banaan ma laha, xaqiiqan ku raasanaya. I dhigayso wiilkeygiyo, xaqaaga cid kuu diidan ma lahan, waa mida aabbaha oo kuu saxiixay sharciyan ee kuu tahay. Taas ayaa wanaagsan inaad ku ekaatid. Saas ma jeclaatay? Ani ma jeclaanin, ee munaa jeclaatay. Munadee ka hadle? Meeqa munaa taqaanaa? Munada kuu alkudneedna? Tii alkurnaan jirta ma ka hadle? Wiilkeygiyo dhibaato ma lahan, faraanti ee gacanteed ka bixisay waa mid lagu celin karo. Waxaa loo baahay inaad isdejisid, lacag waxay tahay ma lahan wiilkeygiyo, aa aqli isku yeeshid. Taladan munama kusoo siisa? Haa wiilkeygiyo, shalay laba sac oo dhan aan sheekaysanin aniga iyada. Fursaddan waa midda kugu dambeysay. Aqli isku yeel wiilkeygiyo, inaa aqli isku yeesha loo baahan yahay. Maskaxdaada aad dejisid macaan, isdeji wiilkeygi. Goorma aniga dhibkan ka bixi doonaa? Gurigaan ka tag, gurigaan joog. Dhibaatadan faraha badan, dadka se isku jecel yihiin oo kale aniga. Goormaa la ii jeclaan doonaa, reer yeelan doonaa? Aniga waa ka baxa goore ahaataba dhibkan. Waa ka bixi doonaa? Waa ka baxaaya aniga. Waqtigaa wax ka dhiman, laakiin dulqaad ayay u baahan tahay. Marwasha mase dharka iisoo gada aada u qurux badan yahay. Waa dhar aad u qurux badan oo nuuraaya. Anigana aad ayaan ugu qurux badanahay, waa ku nuuraaya. Sida naagaha ficiga oo kale, intaan dhar xirto goormaan magaalo aadi doonaa? Oon soo wareegi doonaa? Laakiin maxaaba soo wareega? Cidaan ahayba isma oga aniga, qofan ahayba ma aqaan. Asuul waa marwa xulu salaaf asuu gudub. Maxay tahay meeshaan? Saan xafiisii diyaari soo madhin, waa kuu diyaari, waa kanano xafiisii diyaari. Aniga waa ku dhahay, laakiin madhihin taraqii diyaari aniga. Xafiiska kuwa shirkadaba kuma yaalle? Waaye, laba baako taraq iskee fur, ma fahanta? Laba baako taraqa ma ku fahmin? Macnaha laba qol iskee furno, taas ayaan ka wadaa, wax kale maaha. Haddaan kula helo, waa fahmay. Okay, waaye, laba qolaa rabtaa miyaan isku furo? Waa iskeer haddaan kugu dhex sameyna gabaran. Injineer, adig kulama hadla aniga, ee waxaan la hadlaya mudana Cali oo amar aan siinaya aniga. Ya aba, amar maba gaartaba? War shirkadan dhexdeeda qof aan anigeen amar dhiibi kara ma laha. Yaa dhahayn hadalkaas? Maxaa dhacay shirkada aabbihii aa ka dhintay? Soo aabbihii u dhintan xilka anaan la wareegay, ma ogido? Oo madardaaranka adeerkee ayaa saas ku qorneed, ii sheegbu. Ha aabba meeshan hadduu ka dhintiya mas-uuliyadda qaadaya, an lee qaadaya, cid kaloo qaadaysa ma laha. Marka asraar raacina baaya saaxiib. Warkaas goormeel laga tegay? Qofkaa la hadlaysa waa qof boqolkiiba shirkadda labaatan ku leh. Adaa jecel beela?
مردواني هذه محكمة دون كل بحنا لا برلتر سوادي محكمة ده الشيء صحبي كم قلنا نيجا ترى دارن كأذير كيجا إنها عشان تأي على فلنا يا أصحان أيام أسوبي أبو أنتوا إنجنيير كسيف فديستو أنا هو كقاعدة كرويلي بس شرعيا أو كقاعدة كرافيسكا علي وأنا لا بدو قلص كيف فرتا ويلي بس يقعد دياي وأمر كيجا أنيجا ما فهمت وأي أمر أمر كذا جرا أوكي شرع يا شقينو اسبر موت هذا كوسا قص كبر اسبر موت بيل الله كورد يا نقطة حيقو قلنا أنا أمر اللي سيء لا تقبل وراي بدوي خير شيك ها دكتور وان في عنا أي واحد ما جرى والله جوا برياني ما واحد كلام ما قرقة وكوي ما هو إسبتال كنا وكوسو فريسة بلا وافدي أي وأنا أقول إنك إحنا أصلاً إجرا لقى وحنا كاربا ليل مل مكشكتا إسكندري مجوكتا مال معانا إسكندري مجوكتا ما أنا حلكي قوي ما ضاح ما وضع ما أني يا حنا بضم ما أظن حقي قرن ما أنا حساب تمي أظن حقي قرن ما أنا عن حساب تمي فأذا حجي جبل ما أنا حفال طمع فأذا حجي جبل ما أنا حفال طمع فأذا حد قدوب ربا قبر يا هي خير بيك تلسي حذر الجعيل الحكي سوي ما قاد حد قدوب ربا حال كين ما قبر يا هي خير بيك تلسي حذر الجعيل ما أنام كصوحلا ما أضحك في سنا ما أني يا أنكوحلا ما أضحك الحاجني ما أنا حقايا ما أضحك الحاجني ما أنا حقايا Thank you.